waxaa ka hadla nin oo naag qabo oo naag kala raadsanayo. Waa loo baney. Ada ninkaada afar naaga ogolaaleed ma? Wallahi waa kalaksiin lahay. Hey, maxaa u dhahday waa loo ogolaaday? Runtii waa loo ogolaaday bakaygee laakiin ma loo ogolaanin. Soo naaga kala loo ogolaaday miya? I'm just saying like waa loo ogolaaday. Aba hele, wax ma kuu sheega? Naagtaasi loo soo shukaansaday, naagtii hadda qabanay, adna saasaa loo soo shukaansaday. Soo naagtaa markii kaaga tago, adna saasuu kuu galaa. Waxaa leh what comes around oo kugu soo noqonaya will hit you hard. What that makes you special? Naag naag leh waay. Wixii aad qabtiya aanay qabaa. So, markuu kaas ka soo caajiso, koo cusab oo soo raariyo, adna duuga lagaa dhiga, adna yuusle lagaa dhiga. Naag ka leh soo dhex galay. Because iman yok waay. Because dhiga iyo ka cinayaan kuwan. Let me tell you something. Ninkaasi tato afar naag loo banay maaragtay oo gabadhina okay.